garaacha ma garad ismaaciil duale iyo sidoo kale caaqil ahmed abdi gaas ahmed holif oo si wada jir ah shir jeed ugu qabtay magaalada laascanood ayaa ka hadleen warar been abuur ah oo laga fidiyay inay isku hayaan arrimo siyaasadeed waakan garaadka iyo sidoo kale caaqilka oo ka hadlay arrimahaasi waxaan halkan shir jeed ku qabannay aniga chief aalimki guud ahmed abdi gaas aawkeen in beeshu ay mid tahay marka koowaad jaamac siyaad maadaama aalimki uu weynaa iyo garaadka aan ku fadhino uqaashi kalena ay joogto mid kale waxaan halkan ka hadlaynaa warar bulshada la isla dhexmarayay oo barbogaanno ah oo hadalla inta la googooyey la yidhi caaqilkaa sameeyey iyo garaadkii caaqilku waysayaan waa adda aragtaan maanta annagu isma hayno laba inoo ilmaadeena waanu nahay caaqilkii ugu weynaa reerka weyaana garaadkii waa nahay shirkayagu maanta intaasi ku saabsan yahay dadka waxaan u sheegaynaa wararka been abuurka ah ee bulshada la iskaga hor keenayo ee aan jirin ama mas-uuliyiin inta warar laga duubo aan been ah oo la isu geygeynayo war ilaahay intaad ka baqdaan rabadaan baa lagu jiraaya joojiya wararka been abuurka ah iyo dadka aad iska hor keenaysaan annagu isma hayno haddeer boogaada ishii rugtay ku bikaacso caaqilku waa kan wixii danta guud ee dhulbahanta ah ee dhulbahanta ay dan igu jirto nina laga bari maayo xaaladaha jira waa ka tashanaya garaadaduna way isu imaanayaan taladuna meel bay ku ururaysaa wax laga tashaday bay noqonaysaa ishaynaanu anagu ishayno oo maanta iska horjeednaa ma jirto waxaase dhacday in la yidhi oo xagga kor lagaga timi mid dibad jira iyo mid gudaha ku jira iyo mid haata dhulka joogaba garaadkii ay caweysayaan maxay ahayd axmed abdi isma hayno waxaan anigu leeyahay kaygii codkaygii kii odaynimo kii wadannimo weeye wixii ahayaha iyagaa wixii dalka iyagaa dantayada aa waa u midaysannahay mawlid cali star tv laascanood